gudoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee gobolka Banaadir Cabdi Qadir Maxamed Maxamud Caana Boode ayaa maanta kormeer ku tagay suuqii hore ee Sinay oo ku yaala degmada Wardhigley taasi oo markii ay dawladda Soomaaliya burburtay dadkii wax ku iibin jiray ay u bedeleen guriyo ay galaan ayaa laga burburiyay iyadoo aan waxba ku ogeyn maamulka gobolka Banaadir waxaanu maamulka gobolku sheegay inay wax ka qaban doonaan cidii ka dambeysay isla markaasina la baari doono ugu horeyn waxa halkaasii ka hadlay qaar ka mid ah shacabkii deganaa guriyaha cagafta la mariyay waxaanay sheegeen in dushooda lagu kala iibsaday suuqaasi dawladda waa ku hoos noolnahay waxbarashaan ka rabnaa caafimaad ka rabnaa noolaan ka rabnaa iyada marti una intii allah weyn ka sukays waxaan rabnaa in la tixgelsho dhulkaana loo soo celsho nala dejiyo meel aan ma naqa kireyska bixin ma naqa ma karno baahiyaana haysa anaga barakaca anaga baahan dadku dawladdaanu hadda ma taqaanana baahi tirtana wali ma gaarin dawladda allah gaarsiyo waa baahanahay waa gaajaysanahay waa dilanahay ilmahaana ay ma taqaanana maanta la barakacshay waxaan rabnaa إن الكوسو عليا ماشاني أو نكله أو جرعسته أيا لا جتاي ولا لا هنلو يمد أو ما ملكه أنا لو هدان لا يسوق السيناي جرعسته ذكى جرعسة جرتاي أنا وأنا أضاق كاهاي كون سجال بقول تضباط هي سدحدي أنا يمد حافظ سوقورته أو سوقه أفورشة كجري سوق اللي بسوق دعتوره وهاي سوق سدحت سوق هو هاي بعد لحمرين وهاي أنت أصلاً كومن تاي وعنا إنها طبعاً يسد حرفه وحرفه الباقي كجرته باسمها وعلامة اسمها راشينكا موبيليالكا بقارها مكينها دعسكا دورها دجاجة ليلها جوانتا وحال وحنتان ككومنين وعكجر بقايدا كجر وعكجر وحنا كجر مله أنت أص وعند دعوهن وعنكوع الجن دكتور وعنكوع الجن نكلي ترسن أنت أص وعند السيانشاد رونسي إليه هو السوق هذا أنا الدولة شربت له وعنكوع السير حديث ياد برد عي وضد كان نجي لجود لي وماشي يجوا وارديين على لجود لي كذب وارد السنة والله جا قحي إن دتك الله بيأكل الدوين هنا ضدنا ويكوهب سدين ودنيرني ما يودجين أو ما ركت دجان يودجين أنا جن الدجان نوانو نقنا مركي دنب مركي هرانا دتك الشقة يستأيانو أهين يدو الأرض أيان لائم عاد نمن جديان لائم عاد وحي رهدين شدت بالله ناب حين سحنا اللود دجين العجى النجا أرورشين الدجمدي بانو كسر لما ينا يو قدوميها قبل كي رهدين سأنو السجيني ما رنتي دم بعقف أردي سأنو أرجني عقفتي أردي سمر كأنو أرجنا ورم حي تاي والله دعينه والله إذا دعي ماشي دنجود بقى هاي دنجود هداي تاي وراقي سياد بران هاي سنة كوي عنشور تهدد الدولة ده إنه جو عنشور يسوي جري أنت يدجان أنت إنه عنشور يسان هاي سنة محا إذا كل دعي ما يا أنا جي جود جاهين بوانا لقى كرب حيو naagtaana dhacday naagtii iyo gudoomiyaha ku xigeenkaana dhacay way gateen dhulkan 17 kun ay ku gateen haddana 27 kun marooya waa la idin dhacayno dhicid ma taqaanino qancis ma jiro hadal ma jiro gudoomiyaha hadaan u tagno oo degmadii tagnana lala hadli maayo hadaan boolis tagno kuma shaqalihiin baan la leeyahay annaga dhibkaasana haysta war badan waxba tari maayo gabagabadii waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha ku xigeenka gobolka Banaadir Cabdi Qadir Maxamed Maxamud Caana Boode waxaanu raali gelin siiyay dadkii deganaa guriyihii la burburiyay waxa kale oo uu sheegay in guriyaha ay dawladdu leedahay cidna laga burburin karin lagana iibin karin waxa uu sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka maaliyadda ee gobolka Banaadir dignin u diray dhammaan gudoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir isagoo uga digay inay iibiyaan hanti ay dawladdu leedahay amba ay burburiyaan suuqii Sinay qayb kamid ah degmada Wardhigley oo maalmihii u dambeeyay ay shaqaaqooyin maartii dad shacab ah oo masaakiin dhibaato loogu geystay dad halkan deganaa oo barigi qixii la qaxay ka bacdi degay iyo dad ka horeeyay ku ganacsan jiray meeshaas oo dhib badan ka dhacay sana aanay jirin in qatarbiil la galiyo la baabiyo dhibaato loogu geysto la rasaaseeyo maamulka sare ee gobolka Banaadir aadan uga xunnahay waa ka xunnahay wixii shacabkeena ku dhacay waa ka xunnahay wixii dadkii maatada ahaa ee masaakiinta ah loo geystay ee meesha ka dhacay waxaan raali ka ahayn maaha waxaan naga soo oday maaha waxay og yihiin iyo madaxa sare ee dawladda dhexe ay og yihiin ma wax maamulkeena gobolka ay yihiin ama ay soo fasaxeen ma marka arinta oo maartii dana shakhsiga ka shaqeynay oo xiliyadan markii la soo gaaro doorashooyinka wadanka ogaa waa dad baasi maartii gaar ah oo shakhsi ah oo adeegsada awoodahooda iyo waxooda ee dadkaas baa dhibaatadan geystay marka waxaan rabnaa inaan cadeyno oo aan ummadda Soomaaliyeed u cadeyno inaysan waxaasi wax sharci ku fadhiyana ahayn wax anaga ka maamul ahaan aan wax ka ognahana aanay ahayn arnaa inaan u digno maamulada degmooyinka inaan u digno arnaa inay ka waantoobaan dadka soo hoos galaya ee maartii ninka diraado kala shaqeynaya arrimaha guracan ee ku aadan arrimaha dhulku waa xiriir total waa xiriir dhul hadda dhul furan ma jiro ee xilli adag oo xilli doorashaha lagu jiraa xilliyada ay maartiin kala qaraadada ugu badan dhacaan waaye ma la yeeli karo ma la aqbali karo in maartiin kala anaga magaceeni la isticmaalo oo ay dokumentiyo fake ah laga sameeyo dhulka oo dad masaakiin lagu dhibaateeyo oo dawladda dambe oo maartiin kala timaado ay xalli weyso ma aqbali karo Xamse Jaamac Xuseen Xamsa Wowo Star TV Muqdisho